maamulka gobolka Togdho yar ayaa soo aftaray xiisan muddo sanada dhex taalay beelaha deegaanka Balli Diiray guuleed oo ah deegaanada hoos yimaada gobolka Togdho dib heshiisinta beelahan oo ka qabsantay xarunta maamulka gobolka Togdho ayaa waxa ka soo qayb galay madax dhaqameedka labada beelood iyo taliyaasha ciidamada asluubtiya bilayska ugu horeyntii waxa halkaas laga akhriyay heshiiska ay wada gaareen beelahan waxaana halkaas saxaafadda uu akhriyay Cabdisalaan Ilkaase heshiiska ay beelahan gaareen waxa uu dhignaa sida tan Jamhuuriyadda Soomaaliland xafiiska nootayda sharciga ah ee nasteexa gobolka Togdho ku socota madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ku socota wasiirka arrimaha gudaha ku socota gudoomiyaha gobolka Togdho ku socota gudoomiyaha golaha deegaanka Burco ku socota taliyaha ciidanka biliska ee gobolka Togdho oo golaha guurtida Jamhuuriyadda Soomaaliland ujeeddo heshiis labada beelood ee Cabdalla Arab iyo reer Biniin ka gaareen shaqaaqadii ka taagnay tuulada Balliga Diiray Guuleed hadii aanu nahay odayaasha labada beelood ee ujeeddada sare ku xusan waxaan mas'uuliyiinta dawladda Jamhuuriyadda Soomaaliland heer gobol iyo heer qaranba qoraalkan uga cadeynaynaa inaanu ka heshiinay shaqaaqadii ka taagnayd tuulada Balliga Diiray Guuleed ee ka tirsan degmada Burco waxaanu kaga heshiinay sidan qodobka koowaad kow labada beelood waxay wada jir u aqbaleen go'aankii golaha guurtida Jamhuuriyadda Soomaaliland ka gaareen arinta Balliga Diiray Guuleed ee ku taariikhaysnaa 19/9/2014 kaasoo nuxurkiisu ahaa in tuulada Balliga Diiray Guuleed ay wada degaan labada beelood. Qodobka labaad, labada beelood waxay ka heshiiyeen dilkii marxuun Salebaan Aadan Xuseen Cumar oo uu dilay dibgeysta Cabdi Ducaale Baxle taas oo laga heshiiyey in beesha Cabdalla Arab ay qaataan diyadii marxuumkaas oo laga heshiiyey in aan u kala qaadano diya dhan 135 halaad. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay odayaasha labada beelood iyo sidoo kale taliyaasha ciidamada biliska ee asluubta waxaana ka mid ah hadalladoodii. Taabashadayadu marka hore odayaasheedu waa is wada naqaana markaanu shirayna deesbuuqa joogna waxaanu warrantii la waynaga saaxiib ka ahe xagee laynaga haystaa naatadeennii iyo caruurteennii iyo maqasheedina geedba wada harsanayaanoo biyaha iyo dhaanka iyo bariiska iyo dabkay kala qaataan meesha waxaanu ugu dhex jiraa iyaguba intaa runtii dhibaato in badan soo taagnay 8 sano waxaan filayaa dowladdii Axmed Maxamuud Siiraan oo 5 bilood jirtay bay shaqadaas bilaabantay maantaana ilaahay xukumay inay dhammaato sida la sheegay waxa ka soo shaqeeyay cid kale gacan kuma ilaahayna wax garadka labada dhinac oo runtii daacad ahaa 6 gudoomiye Xamsi 5 ka horeeyay bay soo martay 5taasba guuldaray ku ahayd arrintaas iyo dhibaato dul saaran weliba qaarkood waxba aan uga tirinayn inay kaga jiraan qaarkood laakiin wacaal waa bay hayaa halkaa laga akhriyay sida loo akhriyay halkaa looga bayaamiyey ayaanu ku dhammaynay oo uu sax ku yahay howlahaas soo dhib badan bay helo inkastoo wax garanayo gobolka jooga ama Soomaaliland ah in badan wadna farsi kaga hayo sida taabariga imika aynu duca iyo qof wal iyo ciidan iyo juhdi badan ku bixinay haddana afgaran laanahay sidaasaa markii hore loo afgaran lahaa mar unba afgarashada ilaahay keena ilaahay baa maanta ka dhigay idinku guuleeyay gudoomiyaha iyo cid kastoo mas-uul halka jooga gacan ka geysatay ama gudoomiyaashii hore in badan bay ka shaqeeyeen taagnayd ee dadkii ehelka ahaana kala kaxaysay markii hore cid kastaana ma aragtay waan garanayaa guurtidu way kasoo hawlgashay waan garanayaa wasiirraa u yimid waan garanayaa ilaa hadda ciidankii booliisku dhex joogaa uu ku dhex sugan yahay ilaa hadda haddii nabadi ka jirto de kumu dhex sugnaadeena waa laga soo qaadi lahaa sidaa tuulooyinka kale ayaa dad laga soo qaadi lahaa ama ay dhex joogi lahaa nabad ku joogi lahaa ana shaqaaqa ahaan bay u dhex joogeen ugu dambeyntii waxa hadalka soo gabagabeeyey bara saabka gobolka Togdho Xamse Maxamed Cabd waxa uu sheegay in heshiiskan ay sii adkayn doonaan waxaana u duceeyay labada beelood ee heshiiska maanta isku afgartay sidoo kale bara saabka gobolka Togdho waxa uu baaq u diray beelaha ku dagaalamaya deegaanka Ceelafoon iyo sidoo kale ciidamada qaranka Soomaaliland dhexgelin labadiina beelood halkan jooga aad dhameysataan shaqaaqadii 8 sanadood gobolkeena ka taagnayd waxaa ka farxiseen guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland baa ka farxiseen waxaa ka farxiseen gobolka Togdho iyo dadweynaha reer Togdho baa ka farxiseen
waxa ka farxiseen dadkii deegaamadii shaqaaqadu intaas ay ka taagnayd ee deganaa ayaa ka farxiseen waxa sameeyseen sunno wanaagsan oo insha Allah biinillaahi baare aan ugu baaqayo dhammaan mujtamaaca reer Togdheer ee halkan aan fariin uga diro ee beelaha walaalheena ee muddada soo noqnoqonaysa shaqaaqadooda ee eelafin ku maraysay waxaan jeclay inaan iyaga halkan fariin uga diro oo aan hal nabad qaata walaalayaal nabad qaata walaaltinimada soo celiya ee wada dhalashada soo celiya ee wadada maanta aad aragtaan ee ay mareen beelaha Cabdalla Arab iyo reer Benin oo aad ogtiin muddada ay ka socotay hawshaasi balli diiriye oo cid kasta oo tuuriyo tirbiicaba isu yeeshay u taageeri weeydii inay iyagu soo tashadeen oo walaaltinimadii garteen oo ay heshiis ka soo gaareen oo ay keeneen xafiisadii dawladda idinkana saa soo kalan walaalyaad idinka codsanayna oo idinku baaqayna anaga fursada ka faa'iideysanaya waxaan jeclahay halkan inaan hambalyo ugu diro ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland guulihii ay ka soo horeeyeen gardaradii ay ku soo qaadeen Maleeshiya beeladka Puntland iyo dawladda taagta daran ee maaragtay koonfurta Soomaaliya ee xamar iyagana waxa weeyaan intii dhimatay saraakiil haday tahay haday maaragtay askar tahay Ilaahay waxaan uga baraynaa inuu jala fardoosa ka waraabi Cabdiraxmaan Cabdullaahi Xasan Cumar wararka warbaahinta Sumnews magaalada Burco